بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أنت أو أي تاريخ تعيشنا يطبعن كي بيشي سديداد لابد أكون يلبي اللباتنكا إن شركة دعي مدحتوية دولة بنتلان أو شركة دومينية مدحوينها دولة بنتلان شركة أخو صاب سنة منهجك دولة بنتلان الدكسية الصارة وحلقها الله إن قيمها بوقت منهجك الدكسية الصارة oo laga soo saaray go'aamada tan ee qodobka koowaad in qiimihii ahaa $5 uu ahaa qiimo macquul ah markii la eegay kharashkii ku baxay qorista daabacaadda iyo ka shaqeynta manhajka oo shirkada madbacadaha midoobay ee Puntland ay sameeyeen qiimahaasina uu ahaa mid macquul ah maadaama aanay dawladdu haysan cid ka caawisa shaqada iyada ah dawladdu waxay u xil saartay madbacadaha midoobay ee Puntland in ay buugtaas qorto qiimaha $5 ahina wuxuu ahaa qiimo macquul ah qodobka labaad waxa la go'aamiyay iyada oo la eegayo duruufaha lagu jiro awgood in qiimaha buugta dugsiyada sare laga dhigo $3 qodobka saddexaad dawladda Puntland waxay qaaday in ay bixiso $2 oo u dhiganta $1 million iyadoo waalidiinta Puntland laga dulqaadayo culayskii saarnaa ku aadanaa qiimaha buugta waxaan rabaa halkan inaan raaciyo waa markii ugu horeysay oo dawladda Puntland ay yeelato manhaj qoran dugsiyada hoose dhexe iyo sare muddo 22 sanadood ah dawladda Saciid Cabdullaahi Deeni uu hoggaamiyo aniguna aan ahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland waxay hirgelisay iyada oo ka duuleysa yoolashii madaxweynuhu uu lahaa mid ka mid ah inuu sidaa ku soo gabagabobay sidaas darteedna manhajkii Puntland uu maanta diyaar u yahay ardayda guud ahaan Puntland.